bishaan ku jirra ee afraadna ay tahay qabaatan sanadkan 2019 waxa cadaalada maanta dooneyay ka qayb qaataan halkan nala fadhiya heesaga hadaan wax idin ka tilmaamo dhinaca gudiga waxa fadhiya Cabdi Naasir Macalin Cali Tumaag Bina Kabanka iyo heesaha labada baxday qoto iyadana isagana waxa dhinaca Ciise Gudigsiiyo fadhida Ikraam Jaamac Ismaaciil durbaanka ama boongaha waxa inoo haya saaxiibka Calaanso aniga oo caabi mirad carhina waxaan ku jiraa naarishinka ama waxaan ka midahay qolada idin sheegaysa xiriir inta maxayad cajlada sida deynoo bilaabata Shaikh Keith.